الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يال وحد نقصد واتان وروحي دلك إضافها عالم كإنك سوغاري واتكاد داواني سان تي في عالمي كالسان تي في حرونتي سدحة مقالة لندن واركان نوحاو دياره دي لسعود سين دوناني قوة عبد فتاة علي الشروع قلبالو وراركان او دور كرون وحاكم ده قرح اسمي ده منا ايا وحاو قدعي هوتيل بيحو كويا لا مقالة مقدشة عاصمة دالك الصومالية حالة دعبارها كجر تقييق الصومالية ومالين بمالين تكدن بيسك سيدريسة اخباراتك عالمك وحاكم ده محكمة ده وقصر ريسة ودنك بريتان ايا وحا اي قوامي سي إن أي حلبان لا وعريان كبحتان كي مدو بيورب إيه بريتان حتى إن واحد أدير جرودا وركي أوفا فاسن إن بيرات أي كسر بحي قرحي كدا أي هوتيل بيح إكويا لا مجال هذا مقدشو يرو ورياشي كبد بالي وكمدها وريه إن إسماعيل حاج عبد الله سيد وربحين تام ففهمت إذا إنه وصل دري وركا يا واحد وكبل هذا جاري لا كسر بحي وحيا بها خرحة ولو نفت إيرد كوري هوتيل كدا يا كديب جاري واحد كدا جاي ماليشيا تكو هو سنا قريها فضود waxay gudaha u galeen hoteelka halkaas waxaa ka dhacay rasaas aad u xoogan oo iswiidarsadeen wardiyasha hoteel dayah ee maleeshiyaadka weerarka soo qaaday daqiiqada kadib ayaa waxaa qarxay gaarigii ay ka dageen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday kaasoo dhaawac aad u fara badan gaarsiiyay wariyaal iyo askar goobta ku sugnayd waxa ka gudaha wariyaal sidoo kale waxaa qarxay qarxii labaad ee jiray albaab hore ee hoteelka si qarxay san aad ay u qaaday ciidamada oo aad u soo xarnay hotel waxa ku jira dadkii waa soo qaaday inta waxa soo gaaray ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kuwa oo u baba dhigay abuuda al shabaab ee ka dagaalamayay gudaha hoteelka dayax halkan aan ku jeedaan daabadiyal waa albaabka hore ee hoteelka ay weerareen xarakada al shabaab inta la xaqiijiyay waxa ku dhigay gaariga ugu horeeya waxa uu ku qarxay iridka hore waxa uu geystay burbur aad u badan kadibna waxaa gudaha u galay maleeshiyo quweysan iyadoona halkaasi in muddo ay rasaas ay ka socotay ma jirto wax warar ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya oo ku aadan weerarka saakay lagu soo qaaday hoteel dayax ee magaalada muqdisho dhinaca kale gaarigii labaad ayaa waxaa ku dhaawacmay tiro wariyaal ah oo meesha wax ka duubanayeen kuwa oo xilligaasi ku gudi jiray howlahooda shaqo حكومه الصومالي لان كومشنكا يدور الشوينكا يسدح لحزب الصومالي لان اياز لقرتي ان اي مركل دور الشهر ملحتوية الدبلو بيقو الا اي بيشا اكتوبر اي لبالكون يتضوي اتوانكا سيدور بحنتان فافاهنتي لو انه قصو ديري وريه نقبر كافي كلن كان سدح جيسوت كاسيدا وذا تشيركا ودح مري حكومة دا سومالي لان كوميشن كدورة شوينكا يو أحساب تا سياسة دا سومالي لان او اها مديرة دا لغو سارة يو لغونا غرفين يو وقت ديگا رسمي قاح اي دل كان لغا قبان كارو دورة شادا مدح تويدا كلن كان وساعدا بدان قاتي ورباهين تونا ديباتشو كا هايد ايار لسلا قاتي إن طبان كو أكتوبر إيسلا سند كنان كوكو دا تشيرنو إيلا بدا كون يتضبيا طبان كا لقبتو دورشد مدح تويدا أوهر أغو عيبنايد إن لقبتو سيديد يلا باتنكا بيشا صدحاد إيسلا سند كنان كوكو دا تشيرنو مدح ويلاه سومالي لان مداني أحمد محمد محمود سيلايو أويساقو مداشا كهالي أيا أم هاد عليي أحساب تا سياسة دا إيا كوميشن كدورشوين كا موقف كا إسكوميت كا أي كغارين وقتي كا أغو هبون إيلا قبان kanro doorashada madaxtooyada Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxa uu ku taliyay in wax kasta laga hormariyo danta qaranka waa sidoo hadalka u dhigay mudanayaal waxaan idinka maal celinayaa sida odaynimada iyo biseel kale aad ku soo gunaaladeen kala duwanaashihii ama afkaartiina siyaasiga ah ee salka ku haysay muddada cusub ee doorashada madaxweynaha la qaban karo tani waxay ka marqaati kacaysaa
إن النهاية أمد وحي خلافة اللحي ما دكو حللي كرا ورتشي يسو تناسل يدين تقود قرنك لظهر مريو دنا قاركا مرة بعد أبدقن كي وكا أي مكسة أنا مالي الدنيا إنه ما جيرته وقدم بين وحالي كل الدردار ميا إن أقر منه ومدنا أباره تهبالايه sidoo kale waxa dhiga idinku adeenaya in laga fogaado idinku adeenaya in laga fogaado wax kasta oo bulshada kala qaybin kara ama tafaraar ku keeri kara isla markaana abuuri kara hanaf iyo xajiin aan loo baahnayn dhankooda saddexda gudoomiye ee xisaabta siyaasadda ucud wadani iyo kulmiye iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka iyaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey go'aankan midka ah ay wada qaateen maanta waa maalin cad alxamdulilah rabbil caalamiin sidii aad ogeydeen beryahanba waynu waxaa noo socda shawr wada tashi labada arrimood ee isku soo beegmay oo ah abaar xun iyo doorashadeena waqtigeedna soo gaadhay magaa waxay ahayd uun inaanu ka wada tashano ina war saynu yeelaa wax kale asxaabta u dhexaysa ma jirin waa la isla qiriyay inay abaartu jirto waa la isla qiriyay inay doorashadii waqtigeedii dhaceen waqtiga habboon ayuun baanu kala dashirinay markaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada maanta isugu kaan yeelay mar labaadkii markaa waxaan isla gaadhnay arrin aan ku wada midaysanahay insha allahu tacaala jeclahay inay howlihiinu nagu dhammaadaan abaarti ilaahay naga saaro subxaana wa tacaala doorashadiina ku qabsano waa ila tahay dee warka halkan lagu hayaa maanta waa war ka farxinaya dhammaan shacbiga reer somaliland khilaafka ka jiray waqtiga doorashada sidaa ka waraysiin marka arrintaa waa la soo heshiiyo qarabku waa ka heshiiyey madaxweynaha jooga madaxweyne ku-xigeenkii xisaabtii qaranka komishonkii doorashooyinka qaranka wax badan baa laga dooday waa la isqanciyey waxaa la isla gartay waqti ku munaasiba iyadoo la tixgeliyey duruufo badan oo rabadaan ka mid tahay oo kulayl ka mid yahay oo abaartu ka mid tahay waqtiga ugu habboon sidii uu ku dhawaaqay gudoomiye Faysal waa la isla qaatay doorashadii madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland inay qabsoonto 10 October 2017 waxaa kaloo isla qaatay in waqti la wada qabto doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka lana qabto 10 October 2018 tan kale wadahadalkii iyo gorfayntii maxaynu yeelnaa abaarta iyo saameyntay ku yeelatay doorashadana sidaa labadii oday ee horeeyay u sheegeen waxaanu isla qaadanay inay noqoto 10 October labada doorasho kale la isa saaro oo ay sanad ka dambeeyaan isla 10 October ka dambe ay noqdaan oo farxad u ah dhammaan qaranka Soomaaliland hadday gudaha kuwa jooga iyo dibaddaba tahay waa maalin aynu cayinay oo ay naga soo baxday hay-adii ugu sareeyay qaranku in doorashooyinkeena lagu saleeyo waqtiga ugu munaasibsan ee ay qabsoomi karaan marka laga eego dhinac kasta ama xeeb ama oogo ama meel dhexe sidaa saddexda gudoomiye sheegeen komishan ahaan waxaan ku nimi amar madaxweyne kaasoo aanu madaxweynaha amarkiisa markaan ku nimaynaa isla falanqaynay halka wax la dhigi karo waxaad ogeydeen muddoba imaka inay socotay in waanwaan saddexda xisbi waayo saddexda xisbi waxaanay isku raacin waa dhibaata inaga imanaysa ama waxa weeyaan wixiinii baa dheeraanaya walilaahi xamdu maanta la isku raacay waxaa mahadda ugu horeysa leh
إلهي سبحانه وتعالى إسكسو وضا أروري يوغو آن كان إساقاها إيه كسو بحي كولان كيسا ديح جيسو إيه غسري مدحتو يدا كل إحمري أحساب تا سياسة دا كوميشن كدورشو ينك يا حكومة دا سومالي لان أيا كسو بيق ميا حل مالميه ودن بي وجه ورير سياسة ديت كتاقنا وقت ديغ الرسمي قاها إيه لقابان يو دورشو دا مدحتو يدا وحاك له أويساقو راك لغوه شيي كولان كان كسو بحي إن لسراعيو دورشو دا أقل wakiilada iyo dawladaha hoose oo iyadna loo cayimay in sanad kadib la qabto khadar kaafi TV-ga caalamiga kalsan Hargeysa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safar ugu anbabaxay deegaanada hoos yimaada gobolka Bari iyo Karkar isagoo booqday deegaano kala duwan sida warbixinta faahfaahinteeda oo inoogu soo diray wariyaheena Maxamuud Nadiif وفد بلارن هوغامينايو مدحويلها دولاد بنتلان دكتر عبدولي محمد علي قاس حمنا كترسن لبدا قولي دولاد بنتلان مسؤولين تقوبل لدى بريئي كركار يسراكيل كترسن عيدا مدى بنتلان اي افري لباتنكي بيشا كسو عم ببحي مقالة بوصاصو وتشدد دا وفد مدحويلها ايانا سلك كوهي سيسيدا يوكور قلي لهايان حالة بلشدا كودا قان ديگان ندى بريئي قوبل لدى بريئي كركار بنتلان madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ugu horeen lagu soo dhaweeyay deegaanka Kobdhaxaad oo ka tirsan degmada Ufeen ee gobolka Bari halkaas oo ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelanayso deegaanka Kobdhaxaad ugu horeenti waxa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda la hadafo hospitalkan waxa loo bixiyay maxamed yasiin baa loogu magacdaray marka kelmadaas waa ka reebeen marka si kastaa u noqotee ninkaas wuxuu ka qabtay gobolka Bari waliba dhaqtarkii dadkii waqtiga xumaa soo badbaadiyay dadka buu ahaa waa isku soo dhawaada waan mahadsantahay oo billahi tawfiiq salaam hay'addu siiso ma waxa kale waxa weeye shacabka iyo muhaahiday ba muhaahiday buuxiya annana markii muhaahiday bishay gabaabsi noqotona waxa weeye awooday waa ku daraa waxaan jeclay inaan ilaado madaxweyne waxaan rabnaa inaynu cidii amni iyo horumar samayso inaynu ilgaar ku eegno waana kowna waxa ka degmada muhaahiday Ufeen iyo tuulooyinkooda degmada tani aad baan dadkeedan u aqaanaa aad iyo aad bay intaa uu ka sheegay gudoomiyuhu waan barqaad furayaa gudoomiyaha gobolka waxa jirtay ardayda ugu badan baa kasoo baxday rumaniya waxay bilaabeen hal arday iyo hal neef iyo hal arday aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta wanaagsan ee loo sameeyay madaxweynaha iyo waftigiisa ay u sameeyeen reer Kobdhaxaad u sameeyeen ee qiimaha leh xamaasadu ka muuqato mas'uuliyiinimadu ay ka muuqatana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa si gaar ah waxaan kaloo aan mahadcelinayaa madaxweynaha oo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ahaa u socda dadkiisii reer Puntland iyo kuwii kale oo isoo guurayba ee dhibaatadu keentay iyo abaartu keentay dhammaantood waxa weeyaan uu rabaa inuu meeshooda ugu tago wixii uu qaban karo uu qabto xawaashooda iyo xaaladii ay ku nool yihiin uu soo eego dareenkooda uu soo qiimeeyo halkaas yacni uu muxuu ahaa insha allahu tacaala uu dadka kula kulmo arrintaas madaxweynaha aad iyo aad ba si gaar ugu mahad madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Gaas ayaa dhankiisa u mahadceliyay shacabka deegaanka Kobdhaxaad sida ay u soo dhaweeyeen isagoo tilmaamay in dowladdu ay qaybteeda ka qaadanayso sidii loo horumarin lahaa xarunta caafimaad way runtii sida hadda qayb qofal baaba qereyna reer Ufeen waxay caan ku yihiin isku tashi anoo kelmadda isku dhawaaqay bay hore isku tashadee iskuulada ay dhisteen baan soo arkay ardayda dhiganaysay baan soo arkay sida wax u qabsada baan soo arkay runtii waa wax lagu ammaano weeye waana wax budlaan oo dhan looga baahiyay inay kaga dagato runtii loo baahiyay inay kaga dagato weeye dadku marar qaarkood nooma suurta gasho wixii waajibka nagu ahaa oo ay ahayd inaanu idinku taakulayno inaanan ama aanan awood ama kasho helma dhici karta laakiin way istaahilaan hadday wax qabsadeen wixii kale loogu dari karaan loogu daro madaxweynaha iyo wafdigiisa oo wali sii wata socdaalkooda ayaa mar kale soo dhaweyn kala kulmay deegaanka dharoore degmada isku shuban madaxweynaha ayaa sidoo kalena booqasho ku tagay ceelbiyooda shaqadiisu wali ka socoto deegaanka Hariis oo qiyaasti dhowr kilomitir u jira deegaanka dharoor dadku waxay u baahan yihiin biyo maanta waan aragnaa dhibta ka dhacday iyo abaaraha ka dhacay Puntland baahida biyo loo qabo wada gala karnaa bay ila tahay waan xusuustaa anagu waxaanu qorshe iyagu ahaa barnaamijka ahaa hal ceel iyo hal jid meel kasta oo Puntland ka mid ahi hal ceel la inuu tagto hal jidna ay hesho hadday jid iyo biyo ay dadku helaan
hawshoodu wax badan ayaa iska bedelaya wax kasta oo dadkaas ay biyo ku heli karaan oo aanu isku deynna ay jirto hay-ad kastoo tiraaxadan qabanayaa waxa ugu horreeya mar walbaaba annagu aan lahayn waxaa weeye xaqada dhabaha laydinka rabaa biyo waxay ahaayeen waxyaabaha aanu muhiimadda aanu saarnay madaxweynaha ayaa sidoo kale raashinaya deeq ay bixinaysa hay-adda tadaamun ku wareejiyay dadka ay saameeyeen abaaruhu ee usoo naqraacay deegaanada bari ee puntland ugu dambeyntii madaxweyne gaas iyo wafdigiisa ayaa gaaray deegaanka xiriiro halkaas oo ay ka daafuri doonaan mashruuc loogu gargaarayo dadka ay saameeyeen abaaruhu ee usoo naqraacay deegaanada bari iyo karkaar maxamuud nadiif shire wararka telefishinka kalsan deegaanka xiriiro soomaaliya iyo laamaha ammaanka ayaa si isku mid ah u cambaareeyay qarixii ka dhacay gudaha magaalada muqdisho sida warbixintan faahfaahinteeda uu inoogu soo diray wariyaheenna cabdicasiis cali guuleed wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamed warbaahinta kula hadlay dhismo hotel dayax ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyay weerarkii maanta ka dhacay hotelkaasi wasiirka ayaa beeniyey in dableyda weerarka soo qaatay ee suurta gashay in gudaha u galaan hotelka isagoona beddelkeeda sheegay in ciidamada ay dileen dhammaan dableydii ka hor inta aysan dhismaha soo gaarin marka xigta waxaan rabaa guud ahaan siday waxu jiraan inay idiin sheego laba baabuur ayay ahaayeen baabuurka koowaad wuxuu ahaa baabuur dhayna ah oo dhuxul waday albaabka hoteelka ayuu soo galay lagu soo qarxiyey waxaa jiray isagana sida mid lamida baabuur nooha ah oo ay saarnaayeen ilaa ay afar qofood isku daya hoteelka inay gudaha usoo galeen laakiin ay usuu toobweysa inay soo galaan intaas kadibna guri hoteelka gadaashiisa ah galay maxaddaas sidaan hore usoo sheegay waxaa iska leh labada ciidamada amniga iyo ciidanka hoteelka ilaalinaya oo difaacooda uu ahaa difaacii aan mar walba u sheegayna hoteelada inay galaan laba difaac inay samaystaan marka dhimashada iyo dhaawacan rabaa inaan wax ka yidhaahdo ciidamada amniga waxaa kaga dhintay saddex qofood nin boliis ah iyo laba ciidamada niisa ah ayagana waxay ahaayeen dad mujaahidiin ah oo ilaahay dartiis u dhintay ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannata firdaws uu geeyo waxaa kaloo ka dhaawacmay ciidamada amniga shan qofood oo ciidamada niisa ah iyo saddex qofood oo ciidanka boliiska ah sidaas si la mid ah shacabka waa la socotaan baabuurkii markuu soo galay qaraxa waday qaraxa baabka oo hoteelka bannaankiisa laamiga makal mukarama maqaayad ku taallay iyo dhaawac dad shacab ay joogeen dhaawac buu u geystay ilaa ay hadda inta aan hayno oo aan isbitaaladii ay noo soo gudbiyeen waa toban qofood oo dhimasho ah dhaawaca labada hospitaal ee madiina iyo daarushifa la geeyey marka laysku darana waa kontan iyo kow qofood oo dhaawaca geesa kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya maxamed cumar cart oo si jiraad ku qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkii maanta ka dhacay magaalada muqdisho isagoo tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarka dadka dhintay ayuu ku sheegay inay gaarayaan toban ruux halka tiro kalena oo ka badan konton ruux ay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen shacabiga soomaaliyeed iyo dadkii maanta waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxa arxandarada ee lala beegsaday shacabiga iyo hantida dadku ay leeyihiin ee hoteelka dayax waxaan jeclahay kow inaan tacsiir diro labadii oday ee ku jiray 150 oday dhaqmeedyada soomaaliyeed ka mid aha malaaq allah u naxariistay malaaq malabo isaaq keero iyo malaaq cabdirashiid sheekh cabdisalaam in ilaahay subxaanahu watacaala naxariista jannaa allaha ka waraabiyo dadkay inuu reer qoyskii iyo reerkii iyo dhammaan beeshii iyo odayaashii soomaaliyeed ay ka tirsanaayeen iyo shacbiga iyo dowladda soomaaliyeed intaba iyo dowladda koonfur galbeed intaba waxaan u diraynaa tacsiis taa lamida ilaahay subxaanahu watacaala inakoo dhan samir ah naga siiyey iyaga iyo intii ku dhimatayba waxaan sidoo kale aan jeclahay inaan iyagana tacsiir u diro ciidamadii amniga ku dhintay oo runtii iyagoo gudanaya waajibaadkoogii qaran ee ilaahay subxaanahu watacaala ay toodii ka ul noqotay iyagana reerkoogii iyo dhammaan dadkii waxaan ay ka baxeen iyo ciidankii ka baxeen intaba
waxaan isku direynaa ayagana tacsiib tacsiida la mid ah een waxaan arkaynaa in maalin walba ay dadkeenii ku dhamaanayaan ku dhimanayaan waxaa la yidhaahdaa qaraxyadan aan loo aabiyeelay runtii aan fahamku aad yacni u adag tahay in la fahmi karayo ujeeddada looga jeedo warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaa in qaraxii maanta ka dhacay ay ku geeriyoodeen 20 ruux halka tiro intaa ka badanna ay dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadhay kuwa oo la geeyey goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho dadka ku dhintay ayaa lagu waramayaa inay ka mid ahaayeen 2 nabadoon oo si weyn looga garanayay caasimadda magaalada Muqdisho oo lagu kala magacaabi jiray Malaq Malabo iyo waliba Malaq Cabdirashiid ilaa uu naxariiste Cabdicaasis Ali Guule Kalsan TV Muqdisho madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo safar wali ku maraya gobolada Bari iyo Karkar ee Puntland ayaa deegaanka xiriiro oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada degmada isku shuban ee gobolka Bari waxa uu si rasmi ah uga daafuray mashruuc isku tashi ah oo lagu gargaarayo dadka ay saameeyeen abaaruhu ee u soo naqraacay gobolada Bari iyo Karkar ee Puntland deeqdar oo isugu jirta raashin iyo biyo ayaa la gaarsiin doonaa ku dhawaad 8,000 oo qoys ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo gudoomiyaha gobolka Karkar Cabdiqaadir Siciid Arsha Dhaqaaje iyagoona madaxweynaha uga mahadceliyay waqtiga uu galiyay sidii gargaar loogu fidin lahaa dadkan in uu deegaanka ilaa iyo deegaanka soo xogantay waayla waayde qaybo ka mid ah inta ilaahay uu waayde ugu deeqay ummadda Soomaaliyeedna ay halkan waayde ku soo wada bay noo tahay dadaalkii dheeraay oo dawladdu gashay oo u gashay dadkan tabaaleysan oo soo guuray oo naqankan isugu yimid iyo dad iyo dadkii hore deegaanka hore oo iyaguna tabaaleysnaa oo xoolaha ka abaaroobeen deeqota raashinka iyo biyaha isugu shirta inaad maanta halka ugu daahfurto sidii gudoomiyaha gobolka Bari sheegay 8,000 oo qoys in la gaarsiiyo deeq faraashiga maanta inaad u furto iyo biyahaba waa ku faraxsanahay mudane madaxweyne dadkan saad xogtaba aynu ku hayno waxay ka soo guureen gobollo badan oo Soomaaliya waxay ka soo guureen gobollada waqooyi Togdheer waxa halka jooga dad laga soo raray Berbere laga soo raray ka soo guuray sidaas oo kale waxa reserve area dadka soo guuray baa isugu yimid 3 degmo Bandarbayla isku shuban iyo Xaafuun inta u dhaxaysa waa ilaahay mahadiis waxaan rajaynaynaa insha Allahu ahdaan anagu nahay maamul gobol ahaan iyo ilaahay heer tuulo deeqdaas dawladdu soo gaarsiisay shacab weynaha haddii rabbi insha Allah ilaahay baa cadaaliya laakiin si siman in loo gaarsiiyo insha Allahu xildhibaan Cabdirasaaq dhagahor oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa dhankiisa tilmaamay in farxad u tahay ka soo qaybgalka munaasabadda isagoo sheegay inay tani natiijo u tahay dadaalkoodii dheeraa iyo xoogaha ay soo arkeen booqashooyinka ay ku yimaadeen deegaanada tan farxad gaar ah waxay iigu tahay si gaar ah waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiinta nasiibka u yeelatay inaanu kormeerkii hore ee dadka lagu arkay ku yimaado oo aanu ka warbixinno waanu golayaasha dawladda ku gudbinno dadku waxay u baahan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha iyo golayaashiisu sida dhabta ah ee ay uga jawaabeen wodkii aanu dadka ka bixinay iyo sidii ay iyagu heeganka ugu ahaa inay ku qabtaan aad iyo aad intaani waa waxtarka qayb ka mida waxaan rajaynayaa inuu socon doono oo aysan noqon doonin markii u dambeysa madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintan ay qayb ka tahay isku tashi reer Puntland ay sameynayaan waxa uu carabka ku dhuftay in guud ahaan deeq bixiyayaasha caalamiga ahi ay muddo kala duwan baa ku direen balse sidii loogu talagalay aysan wax u soo gaarsiin dadkaani ilaa Ethiopia ayaa ilaahi iyo mudug galbeed iyo koonfur ayaa laga yimid dadku marka waxay u baahan yihiin taaqulo waxay u baahan yihiin taageero waxay u baahan yihiin soo dhoweyn waxaa hadda meesha la keenay wax badan maaha sideed kuna qoys marka loo eego marka soo deegaanka soo aaday waa wax aan rajeynayo inaysan ku filnayn laakiin dabcan mar walba awood iyo sayid ayaan u soconaynaa waa isku tashiga iyagii weeye way muuqataa ilaa
سنه الاولوفيس ايام بيش عالم كوغيرين والله والله كان دبا صوص هذا كسر قاري راه هذا روح بضل كسر قاري بجران مدحوينها الدولة بنتلان دكتور عبد الولي محمد علي قاسي ولي ودا السفر ردي وكمري ديغان دا بري كركار بنتلان وحان الرجين ايان مدحوينه قارو ديغان دا حافون يبندر بيلو كترسن قبل كركار محمود نديف شري وراركا تلفشن كعالمي قاهي كالسن ديغان كحريري قبل كبري dad wadaaga halooga hadlaye badqabka wariyasha oo isoo qaban qaabiyeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nusaj ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sida warbixintan faahfaahinteeda ay noogu eegayso wariyaheena Fartoon Cabdinuur barnaamijkan oo ahaa dad wadaag ee isoo qaban qaabiyeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya ayaa waxa ka soo qayb galay ilaa 9 urur oo ka jira gobolada dalka Soomaaliya barnaamijkan oo lagu qabtay caasimadda magaalada Muqdisho ayaa waxa ugu horeentii dafra gudoomiyaha ururka saxafiyeenta qaranka Soomaaliya Maahir Jaamac Aadan man wariyasha ka kala yimid gobolada dalka ee martida ah dhamaantii waxaan idin leeyahay sharaf bay tahay inaad igu casuuntaan inaan dafuro in aanu matalayo magacina kulankan qiimaha badan laba kelmad aan raacsado waxaan warkinaa in laga hadlo ama wada tashi laga sameeyo badqabka wariyaha Soomaaliyeed waa arrin ahmiyad baahad weyn leh dhaga kale intii dood wadaagaan uu socday ayaa waxa dhanka kale ka hadlay Abukar Ahmed habkii ama loo diyaarin lahaa buug ama dokumenti lagu macnaha saleeyo difaaca iyo badqabka wariyasha sidoo kale waxaa loo baahday in ayadana wariyasha laga taageero waxa la yiraahdo legal assistance ama legal protection hadii wariye la xiro ama dhibaato loo geysto ama la soo joojiyo maxkamad arrinkaas ku saabsanna waxaa gacanta ku hayso workshop ka qaban doonta hadduu la yiraahdo hay'adan ama ururka simha markii uu barnaamijkan dad wadaag ah uu soo idlaaday ayaa waxa sharaxaad guud ka bixiya waxyaalaha uu ku saabsanaa buugan gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Badlan Faisal Khalifa Barre dad wadaagan uu ku saabsanaa daraasadda isagoona sheegay in loogu magacdaray badqabka wariyaha laguna diyaarinayo buugaani isagoona dhanka kalena sharaxaad guud ka bixiyay in uu barnaamijkan soo socday ilaa 6 bilood haatan uu soconayo 2 maalmood maanta iyo maalinta biri ah barnaamij ay ka wada shaqeynayeen 4 urur oo heer Soomaaliya ah barnaamijkaasi oo ahaa in la soo bandhigo daraasad ururka MAB ay ka sameeyeen badqabka wariyaha daraasadaasi oo la rabo marka ay dhamaato wada tashigeeda oo shirkan maanta loo fadhiyaa in laga sameeyo ama laga abuuro buug la yiraahdo buugga badqabka wariyaha daraasadan marka waxa lagu ogaaday in khatar fara badan ay wajahayaan wariyasha Soomaalidu khatarta fara badan ay ka dhalatay caqabado fara badan oo la xiriira dhanka qaanuunka iyo xeerarka iyo qawaaniinta ilaalinaya wariyaha wuxuu soconayaa maanta iyo berri maanta daraasada laga hadli doonaa berrina wax laga wada hadli doonaa qaabka uu noqon doono buugga soo baxaya kadibna waxa la magacaabi doonaa guddi tafatir ku samaysa buuggaas bisha tobnaad bisha labaad tobankeedina insha Allah waxa la rajaynayaa in buugtaas la daabaco dhammaan warbaahinta Soomaaliyeedna loo qaybiyo bisha saddexaad dhanka kalena Faisal Khalif Barre ayaa tacsi u diray dhammaan intii ku geeriyootay qarxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho isagoona caafimaad u rajeeyay wariyaashii maanta ku dhaawacmay qarxii magaalada Muqdisho ka dhacay saaka anoo halkan uga tacsiyeynaya dhaawacyadii soo gaaray wariyaasha Soomaaliyeed ee qaraxay ka dhacay magaalada Muqdisho Fartoon Cabdinuur telefishinka Kalsan TV magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoonyahanka ka soo jeeda degmooyinka Qoryaale iyo Shan Shacade ayaa ganafka ku dhufteedeymo loo soo jeediyay wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan waxaana dhalinyaradani si isku mid ah uga soo horjeesteen hadallo uu wasiirka u soo jeediyay siyaasi Salaban Xamud oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani waana kuwan dhalinyaradan oo jawaabaya eedeymahaasi waxaan halkan ka cambaareynaynaa xajin iyo warar beena oo la mariyay wasiirka wasaaradda hawlaha guud
ay niman xalay toole warbaahinta soo galiyeen nimankaasoo iyagoo ku qoraabanaya siyaasiyiin beena oo ay sheeganayaan oo aanay ahayn oo ku gafay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta mudane Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan waxaan sheegaynaa ninka yiraahdo Seleban Xaamud Dirir ee loo lagu naanayso gadha adduunyo ninkaasoo ku qoraabta magaca beesha beeshana aan matalin waxbana ka ahayn siyaasina ahayn ninkaa waxaan ku sifaynaynaa nin gadh ku gadhkaad mooday ninkii la yidhi oo kale waxaan leenahay Seleban Seleban wuxuu xalay toole wasiirka ku sheegay wax aanu gelin waxaan leenahay Seleban annaga ka bixinay xaal oo dhalinyaradii beelaha ah annaka xaal iyo boolajis ka siinay wasiirka howlaha guud Cali Maraxaan leeyahay Seleban howlaha aad ku jirto faraha kala bax maanta annaga xaalka ka bixinay gabigaagu markan ATV-ga ka hadashay waa markii saddexaad ee ATV ka hadasho saddexda jeer ba hadalkaagu uu istareeyay mar aad ku hadashay wax milgelehna ma jirto waxaana kuma biirinaysid xaggana waxba kalama tegin wasiirkana waxba yeelimay sida adigaa wax is yeelay wararka la isla dhexmarayay ee saxaafadda loo marinayo wasiirada qaranka ugu sarreeya waxaanu xaal marin ka bixinaynaa inaan waxba kaba jiraan ay yihiin afalgaadooyinka noocaas oo kalaana ninka afkiisa ka yidhi isaga og meeshu la tegi doono dhallinyarada beesha ba maxamuud iyo badeed maxamed midna ma mateli karo cid uu meel ku uruuriyey oo ka soo baxday xisbiga kulmiye magic ha sheego isaga ayaa sheegi doona meesha ay kaga soo baxeen beesha malaanaan arag malaanaan maqal waxaan haygaysadii riyaciga afhayeenka badeed maxamed gaashaanbuurta Seleban Xaamud garaduye wuxuu sheegay in la iishaday dhallinyaro ka soo baxday kulmiye oo gashay wadani anaa afhayeenkooda ahoona ay soo maraan waxba kama jiraan garaduye taa been buu ku sheegay dadkana canjareefeynta laga daayo wasiirkana canjareefeynta laga daayo beeshana belaaburka laga daayo qof intuu meel wa yeedho dabakaaya ka soo baxay dukaan haystaa oo gadh la baxay annaga idaacadaha lagama faafin karo ma odhan kara utii beladii ay duubeen baa la iibsiyey nima matalaan cidina waxba lagama duubin waxaan anagu kulmiyaanuna xisba kulmiyaanunahay waxaan cambaarinnaa waxa laa wixii furfur ku sameynaya iyo xisbiyo kale iyo waxaa la dhex ordaya iyo beenta dee Seleban Xaamud oo isagu uu faafiyey oo warbixino khalad ah uu ka faafiyey beesha iyo dee dhallinyarada iyo golaha dee wasiiradaba wasiirkaba marka waxa weeyaan waxaan leenahay waxaan taageersanay wasiirka iyo dee beesha sida ay doonaysay kulmiyaanteeda ay raacdo adiga ayay taasi ku xuntahay kuwana ku koobantahay cid kugula socotaa oo beesha ka tirsan ma jirto haddii eebo xugmayo annaguna xaalmarin iyo haddii eebo xugmayo xaal baanu ka bixinaynaa hadalkaa iyo afalgaadooyinkaad u geysatay wasiirka waxa weeyaan waxaanu ku leenahay oo aanu talo kugu soo jeedinaha anigu shaqsi ahaan waxaad ku dhaqmayso wax beesha mudaraa ku aweeye waa Cabdiraxmaan Ruble Cabdile Cabdiraxmaan Tirike TV-ga caalamiga Kalsan TV magaalada Burco. Asalaamu calaykum kulan wacan daawadeel ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idin kaga imaanaya studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi magacaygu waa Ilyas Cabdiqaadir Jimcaan Ilyas Lafoole qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kubad qaadayaan adiga Liverpool Philippe Coutinho oo ugu dambeyn heshiis cusub qalinka ugu diga kooxdiisa xilli ay baadi goobayaan qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn qaarada Yurub kubad qaadayaan adiga Liverpool iyo xulka qaranka Brazil Philippe Coutinho ayaa ugu dambeyn soo afjaray sheekooyinkii dhawaanaan la isla dhexmarayay ee ahaa inuu u boqoli doono dhanka horyaalka La Liga Spain waxaana qalinka ku dhigay heshiis cusub oo 5 sano ah taasoo la micno ah in xiddigan uu baaqi ku sii ahaan doono gegida Anfield Stadium iyo kooxdiisa Liverpool ilaa sanadka 2022 Coutinho oo ay ugaarsanayeen qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka waaweyn qaarada Yurub oo ugu horeysa adiga Barcelona ayaa haatan wax uu si rasmi ah heshiiska ugu kordhiyay kooxdiisa Liverpool oo ku soo biiray xagaagii Janaayo 2013 ugana yimid dhanka ay adiga reer Talyaani ee Inter Milan waxaana si weyn ula qabsaday kubadda cagta Ingiriiska iyo kooxdiisa Liverpool oo noqday laf dhabar muuqda 24 jirkan qadka dhexe oo maamula kooxda cascaska oo dhawaan ka soo laabtay dhaawac dhowr toddobaad garoomada ka saaray ayaa kooxdiisa ka caawiyay xilli ciyaareedkan 6 gool isla markaana caawinteeda lahaa 7 gool 18 kulan oo u saftay si kastaba ciyaariyankii hore ee Inter ayaa xusay in uu si aad ah ugu faraxsan yahay heshiiska muddo kordhinta isagoo sidoo kalena wacad ku maray inuu naadigiisa kala shaqayn doono sidii uu u gaarsiin lahaa guulo wax ku ool ah inta uu ku sugan yahay Liverpool oo xagaagan ka mid ah kooxaha ugu sarreeya horyaalka waddanka Ingiriiska ku tartamaya ayaa
dadaal adag ugu jirta sidii heshiisyo kala duwan uga saxiixan lahayd qaar ka mid ah xidigaheeda qandaraaska ka sii laanayo tababare Jagan Club oo si weyn ula dhacsan qaab ciyaareedka wiilkan reer Brazil ayaa soo dhaweyn doona go'aanka uu qaatay Contini sidoo kalena taageerayaasha naadigan ayaa u arkay in ciyaaryahankan yahay mishiinka dhaqaajiya kooxdeeda ayna soo dhaweyn doonaan waqtiga uu u horay kooxdiisa Liverpool heshiiskan uu Contini qalinka ku duugay ayaa sidoo kale ka dhigaya ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxdiisa Liverpool isagoona toddobaadkii jeebka gashan doona adduun gaaraya 150,000 oo gini halkii uu ka hor heshiiskan ka qaadan jiray 75,000 oo gini oo qura kooxaha reer Talyaaniga Juventus iyo AC Milan oo isaga hor imaanaya kulan ka tirsan Coppa Italia magaalada Torino waxaa ku kulmaya oo ku wada balansan kooxaha ugu waaweyn oo Real Serie A Talyaaniga Juventus iyo AC Milan ayaa ka tirsan tartanka Coppa Italia fardhamaadkiisa labadan kooxood ayaa dabyaaqadii sanadkii hore kulmay laba jeer waxaana labadii marba la lagday Juventus Milan oo u muuqata koox uu gacan cusub ka onkaday ayaa doonaysa inay mar kale lagado marwada duqdaha isla markaana tigsato kama dambeysa koobkan loo tartamayo sanadkan iyadoo weliba xilli ciyaareedkan door wacan ka ciyaareysa dhanka horyaalka oo ay kaalin kaga wanaagsan sanadihii hore kasoo muuqanayso dhanka Bianconerina waxa ay doonayaan inay ka ciribtiraan dhigooda AC Milan koobkan oo ay ku guuleystaan si kastaba kulankan labadan kooxood ay isaga hor imaanayaan ayaa noqonaya mid xiiso leh si weyn ay u soo jiidan doonaan dhaha taageerayaal badan oo u kala safanaya Juve iyo Milan tartanka koobka qaramada qaarada Afrika Ivory Coast oo haysata koobkan loo tartamay oo isaga hartay tartanka sanadkan iyo kulamada kale ee la ciyaari doono xulka haysta koobka qaramada qaarada Afrika ee haatan loo tartamay Ivory Coast ayaa isaga haray awoodna u yeelan waayay inay u soo gudbaan wareega xiga ee tartanka kadib markii guuldarro hal iyo eber kala kulmeen Morocco kulan adka oo ay wada yeesheen xulkan lagu naaneeyay maroodiyasha ayaa daafacan waayay koobkan waxa ayna sanadkan natiijooyin liita kala yimaadeen kulamada ay ciyaareen iyadoo saddexdii kulan ay ciyaareen laba barbarra iyo mid guuldarro la kulmeen walow ay si cajiib leh ku soo baxeen intii lagu guda jiray diyaar garowgii tartanka iyo kulamadii isreebka ahaa Morocco iyo Jamhuuriyadda Congo oo saddex yaal ku dubatay toogo ayaa nasiib u yeesheen inay noqdaan labada xul ee kasoo baxay qaybta amaba group C labada xul ee Ivory Coast iyo Togona sida ku macsalaameeyeen tartanka kulamada xiga ayaa iyaguna xilalku isku farasaari doonaan ciyaar adag xulka ugu guulaha badan tartanka ee Masar amaba Egypt ayaa la ciyaari doona kulan adag dhigooda Ghana oon dab yar shideynin goor horena iskeenay banaanka hase ahaatee xulka lagu naaneeyay faraacinada ee Masar ayaa baadi goobaya hal dhibic oo qura si ay uga mid noqdaan wadamada u soo gudbay wareegga 8-aadka tartanka kulanka kale iyaguna isku arki doonaan xulalka Uganda iyo waliba Mali xulka ka socda Afrikada Bari ee Uganda ayaa xilli horeba macsalaameeyay maadaama ay labadii kulan ay ciyaareen guuldarro la baday balse Mali oo qudheeda ayaan lahayn rajo sida u sii buuran waxa ayna ku qasban tahay guul goolal badan ay weheliyaan oo ay ka gaartay Uganda isla markaana Masar laga adkaado waana rajo xitaa aan la oran karin waa konton konton hase ahaatee wax walba ka filo kubadda cagta dhammaan afartan xul ayaa ku wada jira qaybta amaba gruubka D oo kulankiisii ugu dambeeya la ciyaarayo Real Madrid oo doonaysa inay ka aargudato Celta Vigo kulanka lugta labaad ee Copa del Rey oo ay ku balansan yihiin Real Madrid iyo Celta Vigo ayaa wada ciyaaraya kulan adag oo xiiso badan waana lugta labaad ee tartanka koobka boqortooyada Spain ee Copa del Rey loo yaqaan Celta Vigo oo haysata libinta lugtii hore ee koobkan ayaa doonaysa in ay ka ciribtiraan martida uga imaanaysa caasimadda Madrid isla markaana ay iska xadiriyaan finaalka ama kama dambeyska koobka labaad ee ugu xiisaha badan oo Realka Spain Zidane iyo kooxdiisa oo laaliya Real Madrid oo la daalaa dhacaysa dhaawacyo kala duwan oo soo wajahay qaar ka mid ah xidigeeda muhiimka ayaa u martay doonan Celta Vigo lugtii hore ee labadan kooxood ku kulmeen Santiago Bernabeu ayaa ku soo laabay laba gool iyo gool oo guusha ku raacday Celta Vigo hase ahaatee Los Blancos ayaa doonaysa inay natiijada dhanka kale u rogto kulanka lugta labaad xilli ay ka maqan yihiin xidigaha ay ka midka yihiin Marcelo, Pepe, Carvajal, Luka Modric, James Rodriguez oo dhammaantood dhaawacyo la jiifaan wadaana daawada waxaanta ku soo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo kaga imaanaya studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi isla markaana halkan kaga daadinaya anigu Elias Abdulqadir Jimcaal Elias Lafole tan iyo tan xubin mudan mudan uu kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sida ayo nabadgelyo Maxkamadda sare ee waddanka Britain ayaa waxa ay amartay in uu codeeyo baarlamaanka UK ka bixitaankii midowga Yurub
محكمه سره ايه ودنك بريتن ايا جو انستاي اني واجب تهاي ان البرلمان كي يعوديو ان لبلابي كرو قرشها اي بريتن كغبحي سو ميدو يوروب بوان كان وحاو كدغن يها ان تريسا مي اي سنو ودهدلده لا يلان كيرين ميدو يوروب الا اي انت اي تاغيره كهلي سو خلبانيدا انكستو اي وباهن تهاي ان ارنتاسي اي دعدو وقتي كما دنبيس اه او كو بيغان سدن يكويدا بيشان سدحات اي نغوسو فول كلاه داوري ياوركي آتك داولي سن تيفيغا عالمي واي نغا انتا تانيا انتي اينو بوبو كل مدونة وباهلة كالسن تيفي لندن او إذن لسداء ينبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.